wixii tiidba dadkaale kusoo sheegayan haddii lagu jecel yahay ummadda ilaahay ba kaa macarar lahayn ninka beenta meesha kuwad wada xasana saan ahay kanaa saan ahay kanaa saan ahay dhahay beenta iska jooji iska jooji beenta been baa wadaa beenta iska jooji beenta iska jooji laakiin arrintii soomaali waa fakatay ma ogtihiin idinka aaday u fakatay soomaali leen dhexdooda waxaad diidoysa nexnaa soomaali afsiiraya unug soomaali anayan kasoo yeeran soomaali dhexdeeda soomaali leen dhexdeeda hay calankan oo labaatanka calan lagu dul suray calankan labaatanka calan lagu dul suray yaa usoo calanka lagu soo wada aruuri nabad meedin dhiciiso hadda ilaahaan isoo roori waxaa la yidhi mididaada ninta qaanid u dhiibo ninta qaanid oo dhoo ka qaadi karta u dhiibo soomaali maxamed ee idinka aada u khaldantiin taani shee waxaa idiin sheegayaa daaroodaa waddanka soo gali daaroodaa soo gali xamar daarooda xamar maxaabaas xamar muxuu yahay xamar sideed iyo tobanka gobol oo waxama ku fiican yahay su-aal bis waxaa ka dhisan waxaa madaxtooydiyaan yiri waxaa la dhahay waxaa ka dhisan magaciisii waxaa ka dhisan madaxtooydiyaa ka dhisan oo magaalo caasimad waaye madaxtooydiyaa ka dhisan saasaa xamar xamar loo dhawaa maayane sideed iyo tobanka oo xamar ee gobol ee qabta kama oo soomaali ee qabta kama fiicna xamar xamarkan oo la muunee hooyo oo xaajadiisba kusoo halaawdi qof kastaba xamar la soo sheegana war xamar macne iyo muuna u yeelaysay madaxtooya idinkaga dhisan haddii daarood yimaado maxaa halaabi uurku taalo oo mar hore aheedi uurku taalo mar hore aheedi a waxaa samaynaysiin maxamed siyaad baraasaan yiriyey maskiinkii dadow yaa xataa lafihiisa lasoo baxsahooya afweyne xataa waa la dhahooya maskiinkii dadow oo dhintay hadduu maxamed siyaad barniga khaldan yahay yaa wallaahi lafiisa ba ilaahay ma uu soo bixi lahayn maxamed siyaad bare lafiisa ilaah usoo bixii wuxuu ku dhintay meel kale oo ku dhintay lafiisa haddana soomaaliya la geeyey inuu owliya yahayaan ii sheegaa owliyada oo habii iyo daarood inuu nii ahaa yaa maahine khadaafi camalaa hilibkiisa loo cuni lahay khadaafi hadduu idinka niga gardaran yahay khadaafi camalaa loo cuni lahay xayawaan lee arkay xoolo lee arkay hunguriyaa la arkay hunguri leysku dagaala waa laga faani jiray nin hunguri dad u qabsanaayo waa laga faani jiray kursigaana isku haysatiin kursigan korkiisa maxaa saara war beertaada falo war shaqadaada aaso dowladaha lagu soo tuutuugsahaa wixii lagaaga helo adi kambaniyaa lagaaga dhigaa ka shaqayso maxaa ku diideen ummadiya cayse eelaaya cayse jareera cayse waxaa cayseen eer xamara cayse waxaa cayseen gabooyaa sheegtan gabooya anaad weliba maba aaminsaniyibo waxaas dhan maba aaminsaniyibo gabooyaa tireen migaanaa tireen kanaa tireen aa kaas maba aaminsanin ummadda nuska nus leen dhaa nuska nus soomaali waa cayseen anaka inaa idinka nii fadhina umaleen nin walaalkiisa weelkiisa tuuri anaka ma nii fadhini iid horteedaa la aqliyeeshtaa la yiri nin kastaba siisku aqliyeesha lahaayaas diyaar u noqonayaa tobankan kun kuwa farmaajo la siibaya tobankan kun oo farmaajo maanta aragteen oo afweyne dhanba kasoo qayli tobankan kun amasoona bixi amasoon badalkeeda toban afrikaana joogtaa afrikan soomaaliya joogtaa ninkii diidaayaa diido ninkii diideenigna usleey u taalaa qorina nin oo nashta ma jirto ani naftirkeega taangigaa koraa aniga markaa soomaali joogay saruuraa ku joogay inta itiqaan la itiqaan saruura ku abtirsa saruura ku joogi qolo oo saruur e oo walaalahay oo aan jeclahay haddaa aan heli lahaa hadda nambarkooda nafteeda xataa aan u huro saruura habiyihi iga badbaadiya habiyaha dhankooda saruura iga badbaadiya ani ma fahamti waxaa idin leeyahay soomaali akhligiina dib u celiya soomaaliya akhligiina dib u celiya waa isku xaarteene nimankiina naftirkiisa ina oo magaalooyinka adduunyada kale de qoorihii dhanaa ku a ku shushuuqi nin gaala leg dab ordaale saayal tenkiyo kan yal haye kaasal haye waa idin jeclaa walaalahay aada idin jeclaa ben ma idin sheegoy wallahi bla xamaasada wax soo koobmaayo maaha waxaa ku xumahay farmaajo wax laga sheegayaan ku xumahay ani farmaajo maxaa wax looga sheegaa nin ilaahay kuusoo dirib waay farmaajo wax laga sheegaya aada ugu xumahay farmaajo unuku waxaa ku dhahaynaa agoonta noo aruuri iskoolaadki noo fur iskoolaadka kulli hadda meel ay ugu qoran yihiin iyo dhow iskoolaadka kulli iskool macalin jaamac iskool sakhaabuddiin adduunka aan kasi jirna dhan noo sameey waxaa rabaa bilaajo iyo bondheer ku jirtaa bilaajo hoosteed dadkii bilaajo bondheer laga soo gaariyaa nahay unuka dadkii waxaa laga soo gaariyaa nahay waa beri
بامرود ديو دكتور سوغاري أنا بورتواتن إسوبنا بح هاي سارة وده أردوها الدين هاي عدوم كرانا ده أردوها يعني عدوم كرانا اللي رادا أنا ده أردويا هاي تسوى أنا إسك مخلوق اللي ده تريتان محنو ده بتشوكتا تريتان عذر كاسبح أبوري شنتي سومال لو سوغاري أبورت أو إلمي دخلتوي ونخطي جبر أو جبناها كمد أو ملا خارد كل كسو هذا الشيء أو ده هيسي يا بلقى قيرو حبذا وحنا ودكتين حن با وحنا ودكتين هذا إن حبذي وحنا ودكتين وعدي أن ينسلهن وحنا ودكتين بارود يا وحنا ودكتين قرانكي جبرت ده هيسك قيرو أذى تاسك قيرو إلمي يجريسك يا تعبان على حال تاج وسومال تعبان حلا أنا كن إلمي أدوك كهاني أعل عليه أنا وحالي رمومين كمسيب على أخدقة dadka culimada oo diinka oo Soomaali joogan hata way gali karaan arimaha ay Soomaali ku socdaan anaga ilmeeni hadaan sida ku gaaloba culimada oo diinka masiib la aqdigi way ilmeeni ya cilcilnuna anaga cilcilnuna war diintu soo gala dala ilaahay masar oo ordooy masar ki bees haysan ma xasku taga wa cilcil masiib ya soo dhan muslimiinta la aqdigi masiib muslimiinta la aqdigi way ilmeeni wa kala jeesuna anaga saana inta ugu baqbaqlay afar igar kore saartay wixii sheego iyo cabad iyo cab alabo ina aytmoy ina dad amaano wax ay ka ogyihiin mala afara asoodan wax wallahi billahi culimada diinka ugu weyn culimada diinka ay kale wax kasta iska sameeynaay al shabaab ay kale iska sameeynaay war culimada diinka diin wax ka weyn mala dadad ay qabaan way ka cilikaraan wax waliba way naga cilikaraan oo naga hor joogsan karaan